dhowaada la jaan qaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga
حفيز كاغا يقوب تاد الشقو فضلا نقل الصحيرين نمبر كاقابن 121